kalada guud ee adeeg oo ka shaqeysa suuqa gobolnimo ee degmada 26 Juun ayaa soo bandhigtay u diyaar garow balaadhan oo maalinta birtool ay ku marayaan xuska sanad guur 2000-aad ee markii Soomaaliland dib xorriyadeeda loo soo baqatay oo maalinta birtool laga xusay guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waa kuwa qaar ka mid ah haweenka taasi ka hadlay waxa ka mid ah hadaladoodii Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh mudane Muuse Cabdi waxaan salaamayaa dadweynaha sare ee Soomaaliland waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ilaahay bay mahad u sugan tahay xilligan nabadgelyo nagu soo gaarsiiyay iyo caafimaad ilaahay bay mahad u sugan tahay maanta anagu halka sugu nimidnay nabad caafimaad ilaahay bay mahad u sugan tahay ilaahay baan ku mahadinaa waxaan salaamayaa dalada weyn ee suuqa gobolnimo ee lixda urur iskugu tageen ee gobolnimo ee midaysan na waan salaamayaa bulshada dhammaan gobolnimo dhan waan salaamayaa dalada quud iyo adeeg waad iyo aad baad u mahadsan tihiin hawshayni waan qabannay wataa bannaanbaxeennii qudraddeennii maxaan ku diyaar garoogii calanka waxaan ku urdhic walba suuqeennii aanu qurxisanay dalad ahaan gaadhigeennii aanu qurxisanay dowladda hoose maayirka sharafta leh guddoomiyaha 26 Juun dhammaan waan salaamayaa madaxweynaha qaranka dhammaan waan salaamayaa ciidamada qaranka guuleystaan leeyahay garabkiinaanu taaganahay baan leenahay dahabkii qudraddii nooc walba waanu soo bannaan dhigaynaa quwad si quwad leh si quwad leh ayaa maanta baritoola Soomaaliland caasimada looga bannaan baxayaa maan raxin waxaa salaamayaa dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waxaa salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Diixi Cabdi waxaan leeyahay umadda reer Soomaaliland loo diyaar garoobo maalinta 18ka May si weynaha loogu soo baxaan leeyahay ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland jii doora suganaad iyo aad baan salaamayaa dadweynaha reer Soomaaliland oo dhanna guuliyo gobonimo leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay joogaan ciidanka iyo madaxweynaha aad baan u salaamayaa marka hore waxaan leeyahay xuska 18ka May maasha allah aad iyo aad baan u faraxsanahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halka waxaan ka salaamayaa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi guuliyo gobonimo ciidamada qaranka jiida jooga guuliyo gobonimo ayaan leeyahay anagoo maxaan ku dhahdaayey ayaan qudradleyda maxaan ku dhahay suuqa gobonimo ah aad iyo aad baan idinkana idin salaamayaa waxaan leenahay 18ka May waa maalin nagu qaaliya dee maxaan kala odhan karnaa shucuurteeda ma qiyaasi karno waxaan leenahay waynooyo balanta aroorta insha allah waxaan leeyahay hargeysa mansooray midabkaagu fiicanaa madaxda soomaaliland ay mas-uul wanaag boora ma maandeeqay malkadii waxbarashaday inima wadataanta baarti madaxa qalxuus maxaa hooyo goblantay oo geed cidlaa fadhida maxaa loo goblamay oo loo gideeyey calan calanka soomaaliland oo cirshiga ka nuur cududda alla u geliyo cagta hoosteeda geli inta kaa xunina insha allah cagta hoosteeday geli halkan allaam salli calaa maxamed halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jamhuuriyadda soomaaliland madax ugu horreeya madaxweynaha soomaaliland waxaanu halkaa hiil iyo hoolba la garab taaganahay soomaaliland dhammaan ciidankayaga madaxdayada ardaydayada cuqaashayada dhammaantood halkaasaan salaan uga dareeya hambalyiyo bogaadin 18ka Mayna waxaan leeyahay waa ha jirto ha joogto waa maalintii soomaaliland gooniisu taagtay waa maalintii soomaaliland ay ku leedahay calaamadii qaranka ah annaga oo qaybta dahableyda ah waxaanu u hurnay oonu saarnay gaariga hal oonu gaarigaa saarnay dahabkayagaanu iibinaynay haddii la qaato iyo haddii la eryado iyo hadday meel kasta marra hantidayadii gaarigaasaanu saarnay hambalyaanu leenahay hambalyo hambalyo halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka kuwa furinta jooga iyo kuwa hawl jira iyo kuwa taageerada siinaya dhammaantood halkaa waxaan leeyahay calalkiina la hajabiyo waa mustafa ilka case iyo qadar xanan warbaahinta qaranka magaalada hargeysa